قفك النافضة قفك وقول لي تم تقاني تذكر النافضة قفك وقول لي تواني كوالا وقف كوالا the most worst one كاسة وقول لي تولد أي مسؤولية سكالة هدي ماشى ضد دمير لي تشوبه هدي دولت كتشرتو تذكر عن وسنة مسكح لك عن وسنة دولت أي بقول كي بقول مسؤول كذا إنه لا وركتو سيد الله شيخ شرعي هو مهم ومهم يا هاي بوشادة نكو وبا هيدا بدن أيو كهن ليا أما دون يا إلا دريالو وحنو في رسالي ودمالا هرم مري سيدا أي دات كودا نافضة أو دريالان iyo wadamada soo koraya sida ay u daryeelaan wadamada horumaray waxay ashuur badan ka qaadaan dadka xoog leh ee shaqaysan karaya iyo ashuur badan ka qaada waxay ku celiyaan oo siiyaan dadka baahan ee naafadu ay ka mid tahay ee ku celiyaan dadka waayeelka ee aan caruurtoodu u gargaari karin ayay ku celiyaan halka wadamada soo koraya ay u badan tahay ashuurta ay qaadaan inay inta badan cunaan dadka xoog leh dadka xoog leh ayaa ahayd in laga qaado oo kuwa baahan la siiyo inta badan waxa ay dawladdu soo saaraan waxa cuna dadka xoog leh marka inaynu dadkeena dhibaataysan ee aan awood ku shaqaystaan aan haysan ama dadka waayeelka ee caruur dar yeesha aan haysan inaynu wax u qoondayno culays saarno oo guddiguna mas-uuliyad iska saaro sharciga fulintiisa aad iyo aad bay muhiim u tahay soomaalidu sida ay u dhowraan qalbiga intii halka laga sheegay qalbiga qofka naafada waa laga fiican yahay meelaha qaarkood adduunku dadkiisu way daryeelaan dadkaas ereyo wanaagsan bay ku dhahaan way encourage kareeyaan hadday shaqo noqoto iyo hadday markay la hadlayaan noqoto naxariista bini'aadamka ilaahay uu siiyana ama dowladahaba siiyana waxay ka bilaabataa siday dadkooda oo dhibaataysan u daryeelaan ayay ka bilaabataa haddaada u naxariisan ama dowladdu aanay u naxariisan dadkeeda liidata iyadana waxaa laga yaabaa wixeedii inaanay hagaagin ayaa laga yaabaa marka walaalayaal anigu waxaan aad iyo aada u xoojinayaa in wasaaradda iyo guddiga iyo hay-adda naafada qaranku ay mas-uuliyad iska saaraan dadka naafada ee dalkeenna ay mas-uuliyad iska saaraan oo dhibaato badan qaba for example hal waxbaan soo qaadanayaa qofka naafada qofka ugu liita ma taqaanin dadka naafada qofka ugu liita waa ninka waalan waa qofka waalan the most worst one kaasa ugu liita qof indhala si un buu wuxuu qabsan karaa waa u baahan yahay daryeel uma diidayo laakiin waxaad ka soo qaadaan qoys fakhriya oo qof ka waalan yahay oo isagyahay iyo daryeel uga baahan waa aragta yaroo xidhaya geed ku xidhaya dowladda ayaa mas-uuliyadda iska leh haddii meesha dad damiir lihi joogo haddii dowlad ka jirto dadka xanuunsan ee maskaxda ka xanuunsan dowladda ayaa boqolkiiba boqol mas-uul ka ah inuu la wareegto waayo dadka kale ee dhan ee baahiyaha gaarka qaba ama naafada ahi way ka fiican yihiin qofka waala waayo reerka dhibaato khaasa kuma hayaan laakiin isagu reerka dhibaatana wuu ku hayaa intii qofka naafada ay u baahnayd ee kalena wuu sii baahan yahay waad aragteen dhakhtarkan siduu la rafaadayo intaas in ka badana guryaha lagu hayaa marka walaalayaal anigu waxaan soo jeedinayaa in guddiga iyo wasaaraddu iska xil saaraan tallaabta koowaad iyadoo dadka naafada ah oo dhan daryeel ay xaqinoo ku leeyihin haddana dadka waalan in laga kaxeeyo qoysaska ay dhex fadhiyaan ama geedaha ay ku xidhan yihiin
هذا ما كوا دريال وح عن دريال ما مجرد وقادة وأنا بريه تروفع دوك الصوم مريء تقالب يدبعت يديك أوجيس وبريه وأنت أجر يا هيد يا صندوق لكن هيد هدي شرتو شقفي عن مقوان هيد هدي شرتو شقفي عن مقوان صورتوا dadka muslimiin tahay waxba ku sadaqaysan lahayn haday u bandhigi lahayn dibaatada jirta liis keenin lahayn xaruma sameyn lahayn waxba ku sadaqaysan lahayn haday si fiican u maamulayaan loog yahay musuqmaasuqayni waxba ku sadaqaysan waxa lagu sadaqayn laha marka hay'adda waa in la hawl galiya sanduuqa daryeelka naafada la hawl galiya oo ay nu walaalayaal u xuur u qabana وفي أم وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادة إذا نمانية ديت سيدا ساد سهل إفسي بلاس حوالة تاج بانجيغا إيادة جيز جاسين تا أكوسور تقرين عيانا صومالية قيمة جوك صور الكفتير وفي وعاكو استعمال كفتا وذها دلقة إذا فهد دوني ديت وفي أم كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا